dowladda Kenya ayaa xayiraad ku soo rogtay dad lagu eedeeyay maalgelinta Al-Shabaab. Sakariye Maxamed Salaad hayno faahfaahiyo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya Fred Amintange ayaa amar adag ku bixiyay in xayiraad la saaro akoonnada dad la xiriirinayay in ay maalgeliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadkan uu wasiirku amarka ku bixiyay in la xiro akoonnadooda ayaa waxay dhalashahaan ka soo jeedaan Kenya, iyadoo tiradooduna ay dhan tahay 9 qof. 9 qof ayaa ku eedeysan in ay maalgeliyaan Al-Shabaab oo weerar ka geysta gudaha dalka Kenya, isla markaana uu dagaal xoogan u kala dhaxeeyo dowladda Kenya. Waxaan amraya in la xiro lacagaha iyo hantida shakhsiyaadka iyo hay'adaha soo socda, ayuu qoraal uu soo saaray ku yiri wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya Fred Mintangi. Fred ayaa ku doodaya in dariiqada keliya ee lagu dabarjari karo waxa loogu yeero argagixisada ay tahay in la burburiyo shabakadaha u fududeeya hawlahooda, kuwaasi oo qayb ka yihiin kuwa ka geysta gacanta maaliyadeed. 9 qof ee akoonadooda loo xayiray maalgelinta argagixisada ayaa kala ah Xaliima Cali, Wuleed Seen, Sheikh Baru, Maxamed Cali, Nasiib Haaji, Cabdi Majid Xasan, Maxamed Cali Cabdi, Muqtar Cali iyo Mira Cilmi. Kenya ayaa weerar joogta kala kulanta dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli muddooyinkii dambe la fashiliyay weerar qorshaysnaa oo laga fulin rabay gudaha dalkaasi. Arintan ayaa waxay ku soo adeysaa sanad kadib markii dowladda Kenya ay sameysay ogolayaal gaar ah oo loogu talagalay la dagaalanka xagjirnimada. Aad baad u mahadsantahay Sakari. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicaziis Lafta Gareen ayaa kulan looga hadlayay sugidda amaanka Koonfur Galbeed la qaatay laamaha amaanka ee maamulkaasi. أحمد محمد إبراهيم هينوفا فاهي عبد العزيز حسن محمد لافتغرين مدعوينها مامولكا كوفور قلبة صوماليا يا شرق دومي أكلان لوغا حدلا يحقيق انت أمنك ديگانا دا كوفور قلبة صوماليا كاسو يكاقيم قلين سراكيشا لامه أمنك قيبوه دا كالدوان يوسيركا أمنك انتو سعدي كلان كايا الاسلامي اللقاي إن لكرنيو ويرادع للشباب إن لغا سهرو قبيا هامبا ديگانا دا يدك موينكا كوفور قلبة صوماليا يكتوغانا sidaasi waxa warbaahinta u sheegay taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed general maxamed sheekh abdullah ciiro amaanka gaar ahaan maalmoogin ka dambay ee deegaanka koonfur galbeed ee nabadgelyadii sidii liin dadgelyi faaday ciidamada qalabka sida noocyada shal duugna gudu faadeen waajibaad iyo qaran maadaama cadawgu aan meelo badan iska aruriyo hayaan damacsiin dhagarosho ka halaagan shacabka koonfur galbeed sidaas daraadiye way liisku wal isku yidhay in arday amniga la sugo ee meel kasta oo shabaabka nabadiidka roogona la baacsada isla markaas aan si arday nabadgelyo iyo arday kalsooni ka noolaadaan shacabka koonfur galbeed ee taaso arday la gorfay qorsheyn amniga ku saabsan lideri ee maalmaha socodna la filaw meel kasta oo arday iyo kusugnay shabaabka ani arday talaabo lagu qaada isla markaas ee shacabka koonfur galbeed meel ku codsadeeyona ani arday amniga qayb ku qaadaan sheegan wal kasta oo arday amniga lidka ah han gudbiyaan laamaha amniga in arday iskaashi buuxa la soo biyo shacab iyo ciidan nooc kastaba ee linkishan heerna amaanka maadaama lankas dangay deegaanka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya howlgalo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwa oo ciidanka danaba ay u suurta gashay inay la wareegan deegaano hor leh. Haddana waxaa jira weeraro iyo qaraxyo ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta dahfuray manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee dalka. Maxamed Saciid Axmed hayno faahfaahin. Madaxweyne Farmaajo ayaa manhajkan ku daafuray dugsiga Maxamuud Mare ee magaalada Muqdisho oo ardayda wax ka barata uu qaybiyay buugaagta manhajka, waxaana uu ku dhiirigeliyay inay ka mira dhaliyaan higsigooda qofeed iyo tacabka la geliyay intaba. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in diyaarinta daabacaadda iyo hubinta manhajkan ay tahay shaqo bilow ilaa dhammaad ay qabteen khubaro Soomaaliyeed, taas oo muujinaysa kartida iyo aqoonta bahda qanliyada Soomaaliyeed. Runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in mar kale iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mare mar kale aan ku daahfurno barnaamijka sidaa u sheegtay dugsiga sare. Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan daahfurnay barnaamijkii dugsiga dhexe, haddana in aan runtii fursadan qaaliga ah aan u yeelan nasiib aan u yeelanay kulligeen nasiib inaan daahfurno
برنامج كدوكسي سرحنتي وإله مهديس وأنا رحنتي وحول وزارة أدادو هجانك أوهيسو أي جهدي إيو وقت بدنجلسي إيو حيداها كالو إذن كعاويناي إن آني يالنو برنامج مديسان وحبرشو لغسو بلابو دوكسي أوسي إلا دوكسي سرح رحنتي ووحقبتك دولدان دنك وحبرشادة oo aan ugu talagalnay caruurteena inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan hadda koorsan u sheegney wadamada kale ee dhigooda ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan waxana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality waxbarashada sidoo kale madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waxa uu sheegay in la joogteyn doono kontroolka iskuulada waxbarashada si tayada ardayda iyo heerkooda waxbarashadaba loo ilaaliyo isagoo oo gudoomiyaha gobolkana faray maadaama waxbarashada gobolkan iyaga lagu wareejiyey inay arintaasi ka taxadiraan anagoo kor joogteynayna oo ilaalinayna tayadooda waxbarasho heerkoodii heerkan ugu talagalay inay taagan yihiin kobcinayna runtii aqoontooda oo aan insha Allah duula yiraahdo aan badaneyno waxbarashada iskuulada ee ku soo wareegi doona ee gobolka Banaadir ee gudoomiye haddii waxaan kugu soo wareejinay intaas oo arday oo mas'uuliyadeedu ku saaran tahay Ilaahay ku fuudeyo anaga waxaan rabnaa in ardadaasi ay tayadooda kor u sii kacdo oo kor loo sii qaado Siyaasaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa isaguna tilmaamay sida dawladda ay uga go'an tahay dib u dhoonaynta mideynta iyo tayada waxbarashada waxaana uu sheegay in la kordhiyay maadooyinka dugsiyada sare lana gaarsiiyay 13 maado oo ku diyaarsan afka Soomaaliga iyo sidoo kale luqadaha Carabiga iyo Ingiriiska markaana kalkacyo maamulka Puntland ayaa magaalada Kalkacyo ku xirtay macallimiin lagu eedeeyay in ay dhigayeen manhajka waxbarashada Soomaaliya diiban ajeeb haaja ay warkan Kalkacyo ka soo diray ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa maanta barqadii tagay mid ka mid ah iskuulada ku yaala waqooyiga magaalada Kalkacyo halkaas oo ay ka wateen maamulaha dugsigaasi oo lagu eedeeyay inuu dhigayeen manhajka wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya oo horey u soo diyaarisay xukuumadda Soomaaliya isla markaana la gaarsiiyay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya kadib markii ciidamada maamulaha ay ka wateen iskuulkaasi ayaa waxa falkaasi ka arooday ardada iskuulkaasi kuwaas oo dhagaxaan ku tuuriyay ciidamada booliska iyagoona markii dambe booliska ay kaga falceliyeen rasaas ay ku kala ceyrineen ardada mana jiraan wax khasaara oo ka dhashay sida ay xaqiijeen dad goob joogayaal oo la hadlay raadiha kulmiye maamulaha iskuulkaasi ayaa la sheegayaa in lagu xiray saldhigga magaalada Galkacyo halkaas oo lagu weydiinay waxa ku kalifay inuu ardada u dhigo manhajka wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya ay soo diyaarisay oo ay horey Puntland uga soo horjeesatay dhinaca kale wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta albaabada soo dhufatay ilaa 4 iskuul oo waxbarasho oo ku yaala waqooyiga magaalada Galkacyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka mudiga Puntland Axmed Ruusa ayaa sheegay goobaha waxbarashada ay maanta xireen ay yihiin iskuulo fooda kuwaas oo uu sheegay inay la shaqeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay inay soo xireen maamulayaasha goobahaasi waxbarasho iyo macallimiin uu ku tilmaamay nidaamka waxbarasho ee Puntland ka jira kuwa ku ciyaaraya sida uu hadalka u dhigay sare maamulayaasha aan la xireen ayaga maamulayaal ahaan iskariyana kuwa iskuulo fooda ahaa oo runtii muddo na qaybna shaqeynayay oo warqadahoodii dacwada in lagu xiro ay jiraan ku gudbinay laamaha ammaanka aduu sana kuwa fura kuwana bil ka hor baa loo gudbiyey haddana waa dhowtaamaad gobolka mudug waxa ka socda dowladdu waxay la dagaalaysaa dhammaan waxyaabaha fowdada ah oo dhan oo aamin darada keenaya marka maanta ayay nasiib wanaag waxaa ku beegmay in laamaha amniga ay ka howlgalaan inay soo xirxiraan iskuulladii fowdada ahaa iskuulladaas mid waxaa la dhaa Soomaaliyaasha secondary school dadka reer Galkacyo waa yaqaanaan oo marku hore uu ahaa himilogu uu ahaa wuxuu ka sii horreeyo raxma buu soo ahaan jiray marka marba magacay badashaan oo shacabku markay arkaan iskuul dadka luminaya inuu yahayba midba marba maamula waa dad uu intu lacag ka xadabu ka dhuuman jiray cabdullaahi yuusuf iskuul loogu magacdaray isna baa jiray isaguna sidaasoo kale u shaarar badbadasha asagana waa la soo xiray waxaa jiray iskuul Hormuud la dhaho isaguna hadda maalmaha la furo meel yar oo dee arday macaan ku habooneen kula jiraa bisha sare iskeedda oo iyagu waaba dagaalameen oo
macallin kamid oo hadda ka xiran waxa uu sheegay wax nidaamka gudlaan la dhaana uu san aqoon gudlaan ay fowdo tahay liban ajiib haaji raadow kulmiye gal kaayo algowrkaas aad kala socotaan waradhow kulmiye ee magaalada muqdisho 14 qof ayaa dalka Faransiiska maxkamad loogu soo taagay weerarkii lagu hoobtay ee majalada Jarla hub lagu qaaday 5 sano ka hor wargeyskan ayaa sameeyay jiray sawir gacmeedyo oo ku sheegaya Nabi Maxamed Nabadgelyo xadiis korkiisa ahaatee eedeysanayaasha badankood ayaa waxay maxkamaddu ku soo taagtay magaalada Paris arbacadii maanta laakiin saddex eedeysane ayaa iyaga oo maqan dacwad lagu qaaday waxaana lagu soo oogay dacwadaha inay gacan siinayeen muntadiinta islaamiyinta ahaa ee 12 ka toogashada ku dilay weerarkii lagu qaaday xafiiska Jabal Hub iyo agaarkiisa bishii Juun ee sanadkii 2015 markii habeenay aad kala socoteen radio kulmiye way nagaynta cid uu seegana wixii dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay radio kulmiye.com habeen wanaagsan.